Jeg har været godt til dem at sige det i sidst. Ja. Så er det her, der var. At nu var jeg der så. Ja. Så nu var jeg ja. Ej, ja, ja, der kan lade. Hvor er jeg der? بس اوضه هتبقى ثاني افافك اوضه وجود يا ها هي فريد تبي ده انا تشير اوكا بس ابو اللي كان ورده بس وقاري دينا على سوماليا magaalada matamaas ayaa waxa la sheegay dhinaca wqooyiga dagaalay inay ka dhaceen halkaas oo la sheegay dad fara badan inay ka qaxeen dadkaas oo la sheegay dhibaatadu inay ka soo gaadhay dagaallo beelaha ah oo halkaa ka dhacay een walaal caaw ma halkan aad hooyinisa waad sii dee socon doontaa waa gobolkii baa dhacay may walaal waa sii socon doona hadda la yidhaahdo gobolkii baaba dhacayo habeenkuna ma wanaagsana in la socdee waa runta waa imikaan iska sii tag hayo walaal haddii alla yidhaahdo hayo walaal maasha allah hayo dee sii labad haada hayo galkii aad bishaan ku sheegay warbu dagaalkaa dhexay waa kan soo gaaray waa xaqe waa kan xaqan agteen ka qarxay saak yaa waa kan agteen ka qarxay wallahi oo leey si soo gali taa waxa soo qiiq walaal yaa kan yaa ugu gudeeb agteen oo xama ya war may dhalinyaradii ma ogina maxad cama dunida nabadi ma jirtay wixii xoog ah soo baxa dhalinyaradii maye adiga iyo kuwii kalena maye kajoo dunida waxa ka dhacay maydaan la socon arkayo boqol baad muudato soo da waa soo soco dhaqaaji ho adigna shalay galabtii ayaa iigu dambaysay bal annaga waan ka wariyo cal dooniye dabadbaada allah nabadgelyo kulley halkaasaan ka soo wareegiyo halkaasun baynu isugu imane yaa badbaada allah haya nabadgelyo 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 awow inamar
halkaas ay muddo koob yaa adigani sidii ku weyni aan uga nimo ayuu muddo dadkii uga qaxay soomaaligtii waxa weeyaan awow wax qabiil la yidhaah wanaagiisa iyo xumaantiisu intaa maantun ku arag waa yadhe horta adigoo 100 milyan helaya oo kula af oo kula diin oo kula dhaqan oo kula wax walba aad wadaagtaan maxaan 3,000 ama 4,000 isugu soo yaa igu soo ooday waxa weey dhiiggaa soomaali laga yahay dhiiggaa walaal laga yahay yaa hawa dhiig waxaan u malaynayaa abow wakaa dabku halkaa ka shidan oo intuu shiday ayay dabayshu ku qaaday markaasuu haddana wada gubtay ayaan u malaynayaa yaa basidaas wow dadkii aynu ka nimid ayaynu ka daba tegannaa yaa inamay حكو كيف بيطلعوا يسناو شنو قحيا شنو ما قحيا اه لا بخنين انت في ولا قحيا اه كده هلكا حق عليه قال لي نقول حتى باين هلكن كو يرانا سناو يا هلكا استا ايربوليس ابو دين كان نو اكن قلفتي سي ماركس اخيت اه سيدا باشا سي loogu sameeyay siduu ugu timid iyo sheekada ma taqaanaba arweba waxaa 4 lugood iyo hilib socda oon qolofto saarnay jirkiisa shimbiraa tusaale waxay dadin markaas markuu yimid noo yimaado waqtiga halkaas oo socday intay shireen aynu maanta hilibkiisa cunno waxa uu sheegay wax kale shimbir kale wuxuu warniyo waa lagu cunayaa waana lagu tashaday waxaan lagugu tashaday in lagu cuno markaas uu meesha laygu tashaday ilaahayna wuu jeeday soo ilaahayna ma joogo oo ilaahay daa ma jeedo haabi qolofta markaas ay ku soo dhacday inta soo yaacay oo maxay ka guri korob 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 maxay ka guride yaa waxba de bas waka markaa waxa la yidhi alla aamin ma iso qofka ilaahaysa ku kalsoonaada ma iso debi ma gaadho wey laakiinse ma hadde ilaahay baan wakiisho jarbaans ka tuuraya ilaahay kuma odhan moogta yaa waxa weey ilaahaagana ku kalsoono caqligana ku soco sooma ha ma dhow soo inagaa in laguba socono yaa sooma habu maadaashow ay gadaan bari ugu aqaanay orodka waa ku ka op acha war guulado war soor op
ma fadhida. وارشوتي وارمان واركين انا لله وانا اليه راجعون وبالدبو علي وارباس وارشوتي هورتا دماشي ما لا يستاقي كريا واروين يستاقي كرنا انا لله وانا اليه راجعون وارمحي نسو الى عاصا يوم يا كريم عاصا سلام عليكم سلام أنا أريد أن أقول لك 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 أنا أوه بس